salaamu allaahi calaykum kulanta faylaaka arti hubadan oo dhegaysada haayta ka dhawaada taariikh nololeedkii fanaan abwaanka xasan hurow taariikh nololeedka abwaan xasan hurow way baha diyaariyey wariyaha idaacad raadiyo mudhayto xamdun xasan madnuur olanka sabab xasan hurow way baa ka dhalatay degmada jamaam ee gobolka jubbada hoose sanadka markii ahaa 1999kii mayna ka barbaaray degmada baydhabo ee gobolka baay heershey walbarshe ilaa dugsiga dhexe may baa ka qaaday degmada baydhabo yaraantiis maba ka biiray kooxda fanka ubaxa kacaanka soomaaliyeed heestii usinka jeela xilligaas islamarkaas meel masra ka qaada may baa haytay kelmadoon hadareeran kartiyo waxa qabasho qof nagu karaahayow kacaan diid buusocod kirbaan ku leenahay afminshaal yurbaan ku leenahay dib xasan hurow may baa ka biiray ciidanka hooga dalka soomaaliyeed islamarkaasna may baa gumunda koodi wasiyad ee tiyadiidanaad ee baydhow ilaa dowladdii dhexe meel ku bata xasan hubirow dowladdii dhexe markii burburtay fansay masuuliyiin baa ka biiray kooxdii arlaadi oo isla markaas aan haytay baa ku kuma taayay fanaaniintii abwaanadii waqtigaas roogeen abwaan tarish abwaan eedug matisaag abwaan cali bin cali abwaan muhdiin lamid doorasho muurta arlaadi goomaal muriina saqaawe musigisti bitiyey alfanaan baaruude iyo haano kale badan kooxdaas oo isla markaas gawaabiyey jirtay ummadda soomaaliyeed dib xasan hubirow baa kuma nagaday fanaaniintii koodii waa beriyo kooxda shambaal oo isugu galay shirkii laka dhiisiyay soomaalida kaasoo gudhiyay degmada carta ee waddanka jabuuti sanadka markii haayay 2000 shirkaasoo laha ka dhasi dowladdii madaxweynaha ku nagaday abdigaasim salaad xasan hurow mebase gaareen ka tirsanaayay kooxda shambaal oo madax ku haayay ilaahay naxariistii jana ku waraabiya abwaan sahal maalan iise xasan hubirow muddo dhong tumiilisina maybaase nabadhanka noolayay waddanka jabuuti usoo meela fanshayna ka sii wadi sanadka markii haayay 2014 bali oktoobar 2014 may baa ka naqday dalka soomaaliya gaar ahaan magaalada muqdisho adoo markaas may baa ka biiray kooxda qaranka heegan ee ciidamada booliska soomaaliyeed may baa ku qayb galay bandhig faneedkii ka weynay kaasoo ku dhimay muqdisho iyo gobolada soomaali hadda darajadiis may buu ahaa hedegle ciidanka booliska soomaaliyeed oo ka nool muqdisho soomaali xasan may buu ahaa abwaan qaran heesa tuma iyo weliba lansaarow heeso lahankan ka wanaagsan xasan hubirow heeso usa tiray iyo haanuse lahanka saaray iyo weliba haanuse ka oday wallaha tirkoob korme ha ahaatee xasan geega may baa la il deerinyaa hanuha ka boodi kaas oo lanka daaweeyi kornaa waddanka soomaali may baa ilaahay nkutuwaneeni caafimaad ahmeesi qofki walka tar korona ini usa noori walka tar eed eedaga mahadsinyay kaas way bahaayay wariyaha idaacadda raadiyo madhayto wariye xamduun xaaji oo meelahan oo dararsiyaay taariikhdii abwaanka ay xasan hurow dhugun sadiyaal hoobuna ana wariyaashii idaacadda raadiyo madhayto way basin ballan qaadane intuun meelahan xasan gudbi doogna taariikh abwaanada koonfur galbeed ha ku jiidaan oo taariikhdii waa meelahan xasan gudbi doona haatan markan dhegaystayaal mabasiin ku tabaane sidaas ii nabadgelyo raadiyo madhayto.